wanaagsan dhammaan bakhyaarta wada naga daawanaysay wa marka leeyahay barnaamijkeena dambaalka iyo waliba salaamaha xilligan oo kala duga barateen istuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho barnaamijkeena inta badan waxaan ku soo qaadanaa dalashada hambalyooyinka aroosyada meherada iyo sidoo kale sanad guurada qalinjabinada hadii jaamacad ama dugsi sare aad ka qalinjabisay intaba waxay diyaar ku ahaa barnaamijka dambaalka iyo waliba salaamaha inaan kugu hambalyeyno sidoo kale waxa dheeraad ah sawirada aroosyada iyo dhalashooyinka inaad noogu soo diri kartaan emailka si aan ugu noqono halkan idinka soo saarno sidoo kale waxaa kale waan idiinku dala galnay suugaana filayo markay idin soo gaadhay inaad si fiican uga wada heli doontaan midina aanay mid ka dhicin kulli aad ka wada heli doontaan waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhambaalka iyo weliba salaamaha watahay waxaan idin leeyahay waxaan idin rajaynayaa waqti wanaagsan iyo daawasho wacan insha allah warqadda ugu horeysa ee barnaamijkeen jeclahay xilligan inaan idiin soo daayo waa warqad far waaweyn lagu soo qoray nikaax oo ay ka mid yihiin maxamed waa aabe maxamuud colaad diciso iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo khamiisa colaad diciso caruurteeda iyo weliba khamii waa khaasim igraalahaada waa khaasim colaad diciso caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo cabdi colaad diciso caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo sidoo kale adeer khaliif colaad iyo sidoo kale adeeroosan dheere colaad iyo weliba axmed cabdi colaad iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo cabdulqaadir axmed colaad iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo khaalid axmed colaad iyo maxamed axmed waa maxamed axmed colaad iyo maxamed sandheere colaad iyo ismaaciil axmed colaad iyo sidoo kale waa farxiya axmed colaad iyo caruurteeda iyo weliba seygeeda iyo cabdirasaaq cabdullaahi diiriye caruurtiisa iyo xaaskiisa dhammaan asxaabtan oo kale jooga baa la yidhi soomaaliya bakistan london berlin germany iyo sweden waxay hambalyo bogaadin farxadle hawada u marinayaan ay u dirayaan mari waxay u dirayaan oo hawada u marinayaan faadumo cabdullaahi colaad iyo sidoo kale ba yidhaahdeen maxamuud colaad oo meherkoodu ka dhacay baa la yidhi maalinimadii shalay ahayd taariikhduna ay ku beegleen marka daraad bay noqonaysaa 5-da bisha 2-aad waxaan leenahay reerkaasa noqdo reerkiis ku arubo seer qabo kale ee wadaa jiray nabadgala anakuna waxaan leenahay aamiin inta ayaynka badan ayaan hawada idiin marinayna warqaddan oo ah warqadda toddobaadkan ugu quruxda badan barnaamijka dhambaalkii salaamaha fiyooriyaasha iyo quruxda adarkaysaan lagu soo sawiray taaniyad aroos wacanna hawada dusha lagaga soo qoray hawadana waa idiin soo marinayna layidhi asxaabta daadiyaasha barnaamijka dhambaalkii salaamaha ugu horeyntii waxaa halkan asxaabta hawada marinaysa salaantan waxaa ka mid ah adeer yuusuf kaariye iyo cumar iyo sidoo kale adeer abtidoon maxamed cali iyo sidoo kale abaaye baaled shamso abtidoon maxamed iyo shukri abtidoon maxamed iyo cabdullaahi abtidoon maxamed iyo sidoo kale cabdulqaadir abtidoon maxamed iyo abshir abtidoon maxamed iyo cabdikariin abtidoon maxamed iyo cabdulnaasir abtidoon maxamed iyo xasan abtidoon maxamed iyo sidoo kale la yidhi xaawo abtidoon maxamed iyo xaliimo abtidoon maxamed iyo maryan abtidoon maxamed iyo farxiyo waa hooyo farxiya xaashi maxamed iyo hooyo siraad nuur siyaad iyo sidoo kale baa la yidhi cali xaashi kaariye iyo cabdullaahi xaashi kaariye iyo cumar xaashi kaariye iyo cusmaan xaashi kaariye iyo cabdi weli xaashi kaariye asxaabtan kalena aan sii daba dhigay iyo abti shire dhicisow iyo weliba abti warsame maxamed iyo abti maxamed cabdi cilmi iyo caruurteeda ayaa la dhihiya ifraax cabdi qaadir iyo saygeed iyo caruurteeda iyo waa deeqo cabdi qaadir saygeed iyo caruurteeda dhammaan ehelada iyo qaraabada kala joogaa la yidhi dalka gudihiisa iyo dabadiisa waxay tahaniyad farxad leh hawada u marinayaan oo ay u diriyeen arooska iyo aroosada master abuukar xaashi kaariye iyo sidoo kale murwadiisa la yidhi muna xasan goraan oo ku aqalgalay baa la yidhi arooskooda uu ka dhacay baa la yidhi waxaa la yidhi oo ku aqalgalay wadanka Angola waxay leeyihin reerkaasa noqda reerkiis ku arubad kheer qabo kaleela wadaa jiree nabadgala anaguna waxaan leenahay aamiin inta ayaynka badan ayaan hawada u marinaynaa oo duco iyo weliba suugaana fili doona inay ka wada heli doonaan aan hawada u marin doono warqaddana waxaa ku qoran 5-80 qof oo qaraabo keliya ah waxaan jecelahay inaan warqaddaas xoogaa ballan akhriyo idinkana aad siisaan waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka ee dhegeysiga magacyada sida quruxda badan loo soo qoray ee farta quruxda badan lagu qoray ugu horeyn baa layidhi abti abuukar qaasim al khaasimi ayaa la yidhahda iyo aabe cabdiraxmaan macalin xasan iyo sidoo kale waxaa la yidhi awoowe axmed shire warsame iyo awoowe siciid shire warsame siciid jawriyaaka iyo awoowe maxamed shire warsame iyo ayeeyo xaliimo shire warsame iyo ayeeyo xaliimo kaahiye iyo sidoo kale hooyo england
أحمد شري يا فرتون أحمد شري يسدوك عبد الله أحمد شري يا محمود أحمد شري يا أبتي محمد عبد الرحمن معلن حسن يا ولي بباليدي أبتي عبد الله عبد الرحمن معلن حسن يا أبتي عبد الناصر عبد الرحمن معلن حسن يا أبتي محمود عبد الرحمن معلن حسن يا أبتي عبتي عافي موسى علي يسدوك عبتي محمد موسى علي يا عبتي الداغ عبد الشري يسدوك عبتي بلاه عبد الشري يسدوك عبتي لغمان علي الشري يا عبتي داود آدم عبد الرحمن يا أدر عبد ولي وأدر ولي بارد معلن أدر ولي وأدر ولي معلن حسن يا أدر ليبان معلن حسن يا هبو وهابو هيبة آدن عبد الرحمن يا هابو زمزم آدن عبد الرحمن يا هابو الدقة آدن عبد الرحمن يسدوك على يا هابو بالي نفيسو عبد الرحمن معلن حسن يا هابو نجمو عبد الرحمن معلن حسن يا هابو منو موسى علي يسدوك على هابو مسكي موسى علي يا هابو فردوس علي قعمي يا هابو عالي ورسام شري يا هابو فايزو عبد الشري يا دحليم معلن داهر بالي جديد أصحابتك واحد كلو كم إذا إد مريم أحمد يا إد غرن عبد آدم يسدوك على إد مريم معلن حسن يا إد سلادة حسن يا إد سلادة علي أبشر يا إد سلادة أحمد يا عبد عسيس عثمان محمد يسدوك على هذا عثمان محمد يا إفراح عثمان محمد يا فاطمة عبد وفاطمة عبد عسيس عقال يا الرحمة محمد لما أنا أصحابتي المحيان بليبو قاعد فرح الله هو أمرنا يانا ويدريان كوسر عبد الرحمن معلن حسن إيوبا ليدي عبد القادر عثمان محمد وأي قبر أقول الله تيبا ليدي ورت النبضة قبر دا يروح اللو بحيو لوق ما قاعد داري نفسه عثمان محمد نفسه يروح الله يهي هانو قطو تيدل كيذا يدد كيذا يدين تيدا بان فعدا أمين إنتا أيين كبضن أيين أورجينينا مركا محان شعلا ينان إدين سوى غبت فنان كسيعيد توم يولي وفنان دا وبح داهير وبح فهمه أين وضا داوانا هاسي دي يدقنا ومركا يدي سوى قادات كود هيلي دون طوانا تنهاستي داو شوعان
urta iyo galab horta iyo kooban baxad iyo harac doog la qay hoobal urta iyo galab horta iyo kooban baxad iyo harac doog la qay hoobal hidoy waatay waxaan filayna si fiican uga wada heshaynaystaasi aan dib ugu soo noqdo marka barnaamijkeena warqadir waxay naga soo gadhay hooyo Faadumo Maxamuud Cawaale iyo hooyo Shugri Faarax Maxamed Shugri Shacni ayaa la yidhaahday ayeeyo baa la yidhi Xaliimo Xareed Jimcaale iyo Cabdullaahi waa aabe Cabdullaahi Barre iyo xaaskiisa caruurtiisa iyo doktor Cabdiraxmaan Faarax Maxamed xaaskiisa caruurtiisa iyo Cabdi Fataax baa la yidhi Faarax Maxamed xaaskiisa caruurtiisa iyo Daahir Faarax Maxamed xaaskiisa caruurtiisa iyo Cabaas Axmed Diriye iyo sidoo kale la yidhi Badriye Cabdullaahi Aadan Badriye Beela ayaa la yidhaahday hooyo waa hooyo Farxaan Maxamed Siigeeda iyo caruurteeda iyo waliba hoodan baa la yidhi Faarax Maxamed Siigeeda iyo caruurteeda iyo waa Faarax Maxamed iyo caruurtiisa iyo ayaan Faarax Maxamed iyo caruurteeda iyo Nafiso Cabdi Fataax Faarax iyo waliba gabadheeda yar baa la yidhi iyo Maryamo Maxamed Cadceed iyo Siigeeda dhammaan asxaabtan oo kala jooga Sweden USA American England Finland iyo waliba baa la yidhi Hargeysa waxaan baliyo bogaade farxad leh wada u marinayaan hooyo hoodan Cabdullaahi Aadan iyo baa la yidhi aabe Sayid Maxamed Rooble oo uu wiil ugu dhashay baa la yidhi magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafadda Geed Jacayl wiilkaasi yar waxaan loo bixiyay loogu magac daray Maxamuud Siyaad Maxamed Rooble waxaan leenahay noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa baan faca aamin inta ayaynka badan ayuuna hawada u marinaynaa annakuna aan u direynaa sidoo kale Kaamila Guule Warfa iyo Safiya Mayow Axmed iyo Nafiso Cabaas Axmed iyo Najmo Cabdul Qadir Jaamac iyo waliba Nafiso Cismaan Axmed iyo Caasho Cabaas Axmed iyo Qaali Maxamuud waa Qaali Maxamuud Shariif iyo Qaali Cabdi Fataax Faarax iyo xaaskiisa iyo waliba baa la yidhi waa Muhiim Cali Jaamac iyo Axmed Aadan Maxamuud iyo Maxamuud Cabdullaahi iyo Firdowso Yuusuf Ciise iyo Cabdi Fataax Cali Yuusuf iyo waa Abshir Maxamuud Shire iyo sidoo kale Mahad Maxamed Shire iyo waliba Maxamed Cabdullaahi Boodaaye dhammaan asxaabtani waxay aan bali bogaaday farxad leh wada u marinayaan oo hawada u marinayaan dhalasho farxad leh oo yahoodan Cabdullaahi Aadan iyo sidoo kale aabe Sayid Maxamed Rooble oo ugu dhashay baa la yidhi magaalada Muqdisho wiilka yar waxaa loo bixiyay loogu magac daray Maxamuud Siyaad Maxamed Rooble waxaa leenahay Maxamuud yare maamo soo barbaaro noqokii dalkiisa dadkiisa iyo diintiisa baan faca aamiin fanaanka Cumar Dhuule Axmed Cumar Dhuule Cumar Mahdi codkiisa aynu wada daawana Rabbi naxariisti jannaha ka waraabiya hees ka mid ah heesaha jacaylka ah ee uu qaado waana tan heestii daawasho wacan
baba arimayga siya surmiya on pankaba sirtay diba beryan samada lagu malaya mudaba arimayga siya surmiya on pankaba sirtay diba beryan samada lagu malaya jacayl kadina siday sacayli maxaa xanigay
waatahay waxaan filayaa inaan si fiican uga wadaheshaan heestaasi aan dib ugu noqdo marka kaalmaha warqadaha dhambalada aad noo soo dirteen warqadani waxay naga soo gaadhay maxamed axmed maye macaani iyo doctor cumar cali faarax iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa xasan xirsi cilmi iyo sidoo kale salaad maxamed diblaawe iyo maxamed muuse axmed iyo cabdi xaashi seed cabdigaab ayaa la yidhaahdaa iyo cabdi xaashi dhoore iyo ismaaciil axmed jaran iyo sidoo kale cabdiraxmaan yacquub maxamed iyo maryan cali aayad siciido maxamed caseer iyo maxamed cabdixakiim bunka siciid jawriyaako iyo sidoo kale cismaan nuur abkey dhammaan shaqaala t v-ga qaranka waxayan bali bogaadin farxad lahay wadoo marinayaan u dirayaan doctor cabdullaahi yuusuf maxamed iyo aroosada faadumo cabdullaahi maxamed arooskood uu ka dhacay hotel safari reerkaas ha noqdo reerka isku waara ubad khayr qaba kaleela wadaajira nabadgalaan kuwaxaan leenahay aamin inta ayaanka badan ayaan hawada u marinaynaa warqadan waxay naga soo gaadhay kaamilo guuleed warfa iyo safiya mayo axmed iyo xafso cabaas axmed iyo sidoo kale najmo cabdulqaadir jaamac iyo safiya cismaan axmed iyo caasho cabaas axmed iyo sidoo kale qaali maxamuud shariif iyo khaalid cabdifataax faarax iyo xaaskiisa waa muhiima cali jaamac iyo sidoo kale axmed aadan maxamuud iyo maxamuud cabdullaahi cabdulle iyo sidoo kale fardowse yuusuf ciise iyo cabdifataax cali yuusuf iyo abshir maxamuud diiriye iyo weliba baa laydhi waa cabdimahad maxamuud diiriye iyo maxamed cabdullaahi boodaaye dhammaan asxaabtan waxayaan bali fogaaday farxad leh hawada u marinayaan oo ay u dirayaan waa hooyo hodan cabdullaahi aadan iyo sidoo kale aabe sayid maxamed rooble oo lagu dhashay baa layidhi magaalada muqdisho xaafada warta nabadda waxaan leenahay reer cunuga yar oo loo bixiyey maxamuud siyaad maxamed waxaan leenahay ha noqdo maxamuud yare kiisoo barbaaro ubad diintiisa dalkiisa iyo weliba calankiisaba intaba difaaca oo daneeya allaha ka dhigo aamiin markana waxaan jecelahay inaan soo qabto fanaanada faadumiina hees ka mid a heesti weliba gaarka ahayd ee ciyaal xamar aan wada daawano istuudiyaha telefishinka qaranka soomaaliyeed ee london ayaa lagu soo duubay dabcan waxaad arki doontaa dee shaqaali iyo heestii ku howlan oo samayn doona waana tan heestii daawasho wacan filaynaad si fiican uga wada hesheen heestaasi aan dib ugu noqdo marka kaalmaha warqadaha faadumiina maamada masraxiyadan dhihi karaa anigu
هست أي رياضة أيون سيدا أكشن كأي وبحنا سي ما شاء الله ورقتنا ورقة نكاح واحد نقص وقعد أبا محمود وعلاء دعسوي عروتي سياحات كيسية وخاسم عبد الله وخاسم علاء دعسوي عروتي سي ولا بحاس كيسة هي عبد علاء دعسوي عروتي سياحات كيسية أدر خليف علاء يسيدو كلا أدر سندرة علاء يولي بأ أحمد عبدي علادي عروتي سي حاسكي سي عبد القادر احمد علادي عروتي سي حاسكي سي خالد احمد علادي ومهد احمد علادي محمد سنديره علادي سيدو كل اسماعيل احمد علاد يا فرحيه احمد علادي عروتي سي وفرحيه احمد علاد عرورته يا سيجد ايا ليدي عبد القادر عبد الله ديري مغن يولي عروتي سي حاسكي سي دمان وحي كل جوغان اصحابتني وصوماليا باكستان لندن برلين جرمني iyo sidoo kale Sweden waxaan bali bogaadi farxad leh wada umarinayaan Faadumo Abdullah iyo Olaad iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud oo Olaad oo meherkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho reerkaas aan noqday reerkiis ku warbad qeyr qaba kale la wada jiray nabad gala anagu waxaan leenahay aamiin inta ay in ka badan ayaan hawada umarinayna waata markan waxaan jecelahay inaan dib ugu noqdo kalmaha diwaanadii sheegay maanta kalmaha suugaanta ayaan noqon doona kuwa aan filayay inaad ka wada heli doontaan فنانة داسينة بلا بردقح وحاان لدوبتين لدل ديليا يا دواج عيلون عان وضا داونا هستاسي كدبنا انو برامش كدب قصونا غنو ان شاء الله Thank you.
waatay waxaan filayaa inaad si fiican uga wada heshaan istaasi aan dib ugu soo noqdo warqadaha een waxa halkan ka salaamay walaalida dadiyasha barnaamijka dambaalka iyo waliba salaamaha ugu horeyn baa leeyahay abti abukar qasim iyo qasimi ayaa leeydaada iyo abi abdirahmaan macalin xasan iyo awowe baa leeyahay waa awowe axmed shiire warsame iyo awowe siciid shiire warsame iyo awowe maxamuud shiire warsame iyo ayeyo xaliima shiire warsame iyo ayeyo xaliima kaahiye iyo baa leeyahay hooyo iglan axmed shiire iyo sidoo kale fartuun axmed shiire iyo cabdullaahi axmed shiire iyo maxamed axmed shiire iyo abti maxamed cabdirahmaan macalin xasan iyo sidoo kale abti cabdullaahi cabdirahmaan macalin xasan iyo abti cabdinaasir cabdirahmaan macalin xasan iyo weliba abti caafi yuusuf cali waa abti caafi muuse cali iyo sidoo kale baa la yidhi abti maxamed muuse cali iyo abti deeq cabdi shire iyo abti baa la yidhi beele cabdi shire iyo sidoo kale abti daauda aadam cabdirahmaan iyo sidoo kale abti weli maxamed xasan iyo sidoo kale abti baa la yidhi waa adeer baalele liibaan macalin xasan iyo habo baa layidhi waa habo hibo aadan cabdiraxmaan iyo habo samsam aadan cabdiraxmaan iyo habo deeqo aadan cabdiraxmaan iyo habo nafiso cabdiraxmaan macalin xasan iyo sidoo kale habo najmo cabdiraxmaan macalin xasan iyo habo muna muuse cali iyo habo baa layidhi miski muuse cali iyo habo farduusa cali gacmi iyo habo baa layidhi caaliyo warsame shire iyo sidoo kale habo nafiso cabdi shire iyo weliba eedaba la yidhi xaliimo macalin daahir asxaab kale ayaa ku qoran markaan dhinaca kale u roogo ilaahayo soomaali badi de marka aroos iyo meher iyo ay dhacaan tahniyad dhalasho iyona waxaad arkaysaa asxaabta way isku soo barwacanayaan wooqofna ayaan laga tegin habaryaryaasha eedooyinka adeerada abtiyaasha ilmaabtiyada ilmaadeerada dhammaan marka waxaa leeyahay eedo maryan axmed iyo eedo waa eedo qoran cabdi cadde iyo sidoo kale eedo maryan macalin xasan iyo eedo salaado xasan iyo eedo salaado cali abshir iyo eedo salaado axmed iyo weliba cabdilcasiis cismaan maxamed iyo hodan cismaan maxamed iyo sidoo kale ifraax cismaan maxamed iyo faadumo cabdilcasiis cigaal iyo raxmo maxamed dhammaan asxaabtan waxaan bali bogaadeen farxad lahawada u marinayaan u dirayaan waa hooyo kowsar cabdiraxmaan macalin xasan iyo aabe cabdulqaadir cismaan maxamed waxayna hambali bogaadin farxad leh hawada ugu marinayaan oo ay u dirayeen gabadh yaroo u dhalatay magaceeda la dhaaho nafiso cismaan maxamed nafiso waxaan leenahay noqototii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba anfacda aamiin intaa ayaan ka badan ayaan anaguna u ducaynaynaa marka waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo maryan mursal ciise botan iyo fanaanka maxamed axmed qoomaal hees ka mid a heesaha ay wada qaadeen weliba ay hadda dee qurbaha kusoo qaadeen heestii waa tan aynu wada daawanno
بان تحيين يا دادا حيفتا قد يجر نعيم بوي قد يجر نعيم بوي وحتى هاي وحتى هاي نوديقا فيدا نفتا عليقا بوبو ماقا نبديقات كوين waatay daawadeyaal Maryam Mursal Ciise Bootaan iyo Maxamed Axmed Qoomaal ayaan ku soo gabagabeeyay barnaamijkeena dhanbaalkii waliba salaama xilligan aad ka daawanaysaan studio television ka qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku leeyahay waxaan idin kaga tageyna kamaradi Maryam Cali Aayad aniga Munuur Xasan barnaamijkeeda la socodsiinaa idin soo saaray iyo waliba Cabdiqaadir Yare oo isaguna dhinaca editing-ka qurxinta barnaamij kale dhamaantii isku duubo waxaan idin kaga tageyna bye bye قلبي قد كنا بنتحين يا دار تحيفتا قد يجر نعيم بوي قد يجر نعيم بوي وحتى هاي وحتى هاي نوديقا فيدا نفتا عليقا فوقو ماقا قد يجر كوين تو كمان ومناتشا قد يجر كوين تو كمان ومناتشا باشا عليقا كون وقل قلبي قد كنا بنتحين يا دار تحيفتا قد يجر نعيم بوي قد يجر نعيم بوي وحتى هاي وحتى